مركلة مالينكلة يمجالا علي سبيح جوبل كاس شوك مجالا مدى هديسة كما نعم دوينة كودة مجالا علي سبيح ايا ساكا ارون مدو هرسوب دافيين جرونكا كوبدة عكتي مجالا علي سبيح او استيس نادي قبشرة حفلة تاجرة مدحوينها تشمريدة تشبوتي اهنا مرشحة حسبيجا UMB مدن اسماعيل عمر جيلي كما نعم دوينها كودة غندجان كاسو روحي علي مقويا يسيدو كلام بورد اي كوحرنيهين سورد مدحوينها تشمريدة تشبوتي اهنا مرشحة حسبيجا UMB اغلب دي مدحتوية مدن اسماعيل عمر جيلي يمر ود كوباد يقرن كتشبوتي مر وقت رم حمود حيد اسلام مركزنا وجيدو درنا فرحه كو دهين لاغ دهانيو يا بورر اي كو خردين هل كو دغيو يا اريا اي كو تاغيريان مرشحه حزب اغلبيه مدحتويه جمهوريه جيبوتي مدن اسماعيل عمر جيلي وعاقوبتي حفله لو سو بندغي عياراها هيدها يا دقنكا يا سيدو كلا هيسو ودنيد يا تاغيره اسو جيره او اي سو بندغيان فنانينتي كلا گدسنيد اي كسو قيب گشه سو بحاسي ugu horeen waxa munaasabadaasi ka hadlay oo hadalada kelmadaha soo dhaweynta qaatay dadweynaha reer Cali Sabiix qaar kamida oo madaxweynaha iyo wafdigiisa ku qaabilay wajiga dareen farxad ku dheehan yihiin isla markaasna si milgay iyo maamuus lagu soo dhaweeyay gobolkaas joog gaar ahaan magaalada madaxdiisa Cali Sabiix soo dhaweey isla sharaf ku soo dhaweey aski iyo biniga ku soo dhaweey oo ila ana sidiyo aleemaha qiyam ku soo dhaw yarta dalyarada yaray siyo farada ku soo dhaw taada culimada iyo erola ku soo dhaw madaxweyneen cimri dhar allah siyo tala fiican buu noo haya wadankeen waa meel fiican waa meel khayr leh walaaxin weyn haddaba leeka madaxweynaha ay noo hayeen daadihiinayo raali ma kanahay ilaahayna raali ha ka noqdo ilaahay madaxii shahar raajo ilaahay tii talada noo hayaa ilaahay ha ka dhigo mudane madaxweyne waad ku soo dhawaataa duco iyo qalbi furan iyo nabad iyo hawsha oo si fiican gudan haddii aan joogi Cali Sabiixnay ilaahayna ku aqbalo waa ku garab joognaa ayaa dhalay caafimaad ma ku war waligaa waxay talada waa ku garab joognaa waa bay wax kuma yeelano qoraxda waa ku waa jooga kashdacaya u joogan way dharaxsadeen faadka way dharaxsadeen war bisha labadeeda maa laga dhiga buu badhyidhaa waxaa labadeeda maa laga dhiga sagaalku way nagu dheertahay bay yidhaaheen bisha labadeeda maana nooga dhigo dhammaan nafarinta way soo fureen iga gudoon horta adigu aabba waa ku garab joognaa dhanka kale waxa iyaguna halkaas hadal ka soo jeediyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee ururada ku bahoobay xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada UMB anu maanta 3 sanadood baan siyaasadda ku jiraa 2 sanadoodna xagga mucaaradka ayaan ka soo jeeday waxba waa ka baran waayaan leeyahay anu hadaan runta la sheego ragga mucaaradka isku sheegaya waxba waan ka baran waayay fadeexad iyo xumaan mooyaane waxay dadka u soo kordhiyaan waan weynay mid kalena madaxweynaha waan ku hambalyeyn lahaayo waxaan odhan lahaa siyaasiinta reer Jabuuti horta madaxweynaha inay wax ka bartaan wayan markaa dhafoorkiina iyo ka muuqataa waxqabadka Ismaaciil Cumar Geeli taa id ku wada hadlaysa ma jirto laakiinse waxaan iniga digayaa walaalayaal ummadayda aad u jecelahay waxa weeyaan dalkeenan waa lagu soo duulo duulimaad baa lagu hayaa dad dowlad diida dad doorasho diida dad ummad iyo qiyamkeega iyo wixii nolol iyo nolol iyo nasteexu waa laa kasoo horjeeda oo diidan oo doonaya inay ka yeelan dalkan Jabuuti sida Yementa Suuriya Liibiya yaa lala maagan yahay wadankeena in laga geysto waa la socotiin adeecadaha fanaha badan leh ee iminka dibadda kasoo qalqeeliya
taasi waxay ina tusaysaa in la doonayo wadankan in dib loo celiyo. waxaan iskugu imannay Cali Sabiix. Cali Sabiix halkan waxaan ka ahaan jiray macalin siyaasta Cali Sabiix. ta kale waxaan ahaa tababarihii ekibka asaas. ta kale waxaan ahaa imaamkii miskiidka jimco walba. dadaalka intaa la eeg maska in laga koriyo dadka dhanka caqliga, dhanka aqoonta, dhanka diinta iyo dhanka jirkaba. aabaha nagaga dambeeyey waa kan dheena amraya inaan dadka la dadaalno. ka soo dhisanna lahaa waa kan noor jooga. walaalayaal, dadaalka intaa la eeg ee lasoo galay ee ku saabsan horumarka dalka, kaabayaasha dhaqaale, waxqabadkaasoo dhan, waxaa acdaab badan baa ka hortimiday. dadaalka intaa la eeg ee la qabanayay ma ogolayn, maxay yidhaaheen dhammaan gartaa. dal bilaa kaabooyin dhaqaalahana ma dhici karo inuu horumar uu gaadho, shaqo abuur keeno, tijaarad ay abuuranto, adduunka uu ku xidhmo. xilligaas dariiqyo badan waa la soo dhisay, warshado badan waa la soo qabtay. waxaan ognahay oo kale kooran Cali Cadde ahow. Cali Cadde koorankaygii sooleerka ahaabaa ku jira maalinka maanta. waxaan danaynaynaa inaan gaarsiino intaa taalla labadeed, waa programka madaxweynaha ugu jira. biyo awal ceelasha looga qadi jiray oo gobaabsi nagu ahaabaa jira. qasabad baa laka qaadi doonaa halkaa iyo Cali Sabiix ilaa Cali Cadde inaan gaarsiino uu madaxweynuhu ugu talagalay. biyahaasoo kale ayaan rabnaa inaan hol hol qasabad aan ku gaarsiino. intaasoo ku dhan waa arrimo bulshada nolol maalmeedkayga taabsanaysa weeyaan. ugu dambeyntii waxaa munaasibaddaasi soo xidhay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti aana murashaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP mudane Ismaaciil Cumar Geel uga mahadnaqee dadweynaha ku dhaqan deegaanka Cali Sabiix iyo gobolkaasi Joogba soo dhaweynta milgaha iyo maamuus kale iyo taageerada lixaad kale ee u muujiyeen. waxa aan rajaynaynaa wixii aan isla ogeyn uun inaan samayno waxaa la yidhaahdaa doorasho kasta inta aad halka mas-uuliyadda iyo xilka aad isaarteen sidii aad u voteynayseen iyo si kasii firfircoon ayaan idinka rajaynaynaa. maxaa yeelay baaqiinii baan ka jawaabnay. cadceedda idinkuma haynayno. waan heli doonaa fursado aan ku kulanno. waxaan jeclahay inaan idhaahdo dalkeennu ha noolaado, Cali Sabiix iyo dadkeegu ha noolaadaan, horay ha u maro. ilaahay baan xadhiggiisa haysanaa, asaga iyaa nawada, asaga iyaan ku kalsoonahay, isaga iyaan ku shufrinaa inaan maxaa la yidhaahdaa aan ducada badsanno, alla ka cabsiga badsanno, dalkeenna jeclaanno, horumarkiisa ku dadaalno, nin waliba dhagaxa ku hagaagsan inuu saaro ayaan rajaynaynaa. bisha sagaalkeeda hadalka xaggiinaa buu jiraa, annagana wixii ka dambeeya ayuu xilku na saarmayaa. degmadan Cali Sabiix oo ka mid ah gobollada ugu waaweyn ee jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaasna gobolka labaad ee jamhuuriyadda Jabuuti ugu weyn, ayaa maanta dadweynaha ku dhaqan waxay ku sameeyeen isoobax aad u ballaaran oo ay ku taageerayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geel. dadweynahan oo dareenno farxad ku dheehan yahay wajiyo ka muuqanayay ayaa isugu soo baxay barxad weyn ama garoonka weyn ee magaalada Cali Sabiix. waa Najiib Cabdiweyne Cabdixiis, telefishinka caalamiga ee badda cas 24 magaalada Cali Sabiix.